iyagana waxaan soo waa soo qabanay waa kuwan aan ku wareejinaynaa hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xafiiska xeer ilaalinta dalka ku wareejiyey laba askari oo ka mid ah sida la sheegay kuwii dadka shacabka ahaa ku dilay magaalada Muqdisho gaar ahaan isgooska dabka ee gobolka Banaadir. Taliska booliska ayaa sheegay in labadan askari ay si rasmi ah ugu wareejiyeen xeer ilaalinta oo ay sheegeen inay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadda eedeysanayaasha oo ay talisku sheegeen in baaritaan dheer kadib guul ay ka gaareen. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynahayaa dhacdadii ka dhacday dabka 2012 ee ahayd geeridii ku dhacday dhalinyaradii Soomaaliyeed. Kadib waxaan baarnay baaris ku sameynay dhacdadaas cidda ka dhacday askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo eedeeyey iyagana waxaan soo waa soo qabanay waa kuwan waxaan ku wareejinaynaa hadda xeraaliyaha ciidamada qalabka sida Dambe Ismaaciil Salaad Maxamed ayaga ayaad kulliba geyn doona sharciga hortaagi doona hadduu alla yiraaho. Mar labaadna waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii dhacday. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horgeyn doonaan gal dacwadeedka askartan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 24 saac gudahood dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.